alaykum waraxmatuullahi tacaala wabarakaatu waxaanu wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tebinteena wararka soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan haga meidiya qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid ah rooble oo jab siyaasadeed u geystay villa soomaaliya iyo xildhibaanadii ugu horeeyey oo qaatay shahaadooyinkooda caddaynaya inay ka mid yihiin baarlamaanka koobiyi tobnaad ee soomaaliya magacyada lix sarkaal oo ka tirsan hay-adda nisa oo qayb ka ah baarlabaanka koob iyo tobnaad ee soomaaliya oo bannaanka la soo dhigay dib khasaare xooggan geystay oo ka kacay suuq weyn oo ku yaalla magaalada hargeysa iyo madaxweyne muuse biixi oo ballan qaaday hal milyan oo dollar inuu ku taageeri doono dadkii halkaas dhibaatadu ay ka soo gaartay cabdicasiis lofta gareen oo mar kale weerar ku qaaday ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo guddiga doorashooyinka qaranka cali guudlaaba xuseen oo weji cusub la soo baxay kana hadlay kudhegnaanta rooble uu ku dheggan yahay kursiga fahad yaasiin iyo wax laga dhexli karo sidoo kalena waxaan eegi doonnaa xogta ku saabsan villa soomaaliya oo diyaarin karta istaraatiijiyad kale oo doorashada dib loogu dhigayo haddii ay tahay markii ugu horeysa oo chanalkien aada soo booqatay nagu soo biir sabscribe dheh gambaleelka furo like sheere iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad noogu reebto hanaga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay waaad ku mahadsantahay la joogitaankaaga lyke dheh muuqaalka groubyada whatsappk iyo facebook inaad ku sheer garayso ayaan kaa rajeynaynaa waa maalinimo sabti a taariikhduna ay ku beegan tahay labada bisha abriil sanadka labada kun iyo labayo labaatank waxaan u guda galaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena <سؤال> أي نكار مرنة جد جفيد يا بلابي بحنت شهادوين كحبنه جهري الحقيقي إن كم بارلبان ككوبي تبناد الصوماليا قد جد شوي إن كذا إهير فدرال فيد مجيس الله ايا يا سر رسمي أو بلابي بحنت شهادة حلبان ما حلبان ذا عصبة جل شعب كبارلبان كفدرال كصوماليا حلبان ذي جهري يا قاتي شهادة يا جو تجي حرونتي لوجيري جد جفيد كل احتال جرون عدي اللي هذا قاطي شهادة ذو إذا حلبان محمد علي عمر عنا نوب حلبان مصطفى شغ علي دحلو حلبان عمر نور أبو بكر شريف مصطفى حلبان عمر محمد عمر عيموي سنتر عبد أحمد دحلو دقدير حلبان يوسف قيل أغاس حلبان محمد عبد حير ماري يو حلبان أو كم محمد هارون cabdulaahi waxaana lagu baahiyey baraha bulshada sawiraro muujinaya xildhibaanadan oo guddoomay shahaadooyinkooda tani waxaa loo arkaa in bilow ay u tahay in quus ay ku dhow yihiin villa soomaaliya oo isku dayeysa in mar kale carqaladeen ay ku sameeyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka dhinaca kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa ka hadlay tallaabada maanta ay qaadeen guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xuseen roble ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay tallaabada maanta uu qaaday guddiga doorashooyinka fiid kaasi oo bogaadin weyn uu u diray roble ayaa hambalyo u diray xubnaha guddiga isagoo eebba uga baryey inuu u fududeeyo waajibaadka shaqo ee loo egmaday hambalyo guddiga doorashooyinka heer federaal viit iyo gudoomiyahooda muuse geele yuusuf oo maanta bilaabay bixinta shahaadooyinka xildhibaanada lasoo doortay ee baarlamaanka koobiiyo tobnaad ee dalka yiri sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey xildhibaanada qaatay shahaadada ee tegay xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee fiit dhanka kale roble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in xilligeeda ay ku qabsoonto munaasabada dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo qorsheeyey in la qabto afar iyo tobanka bishan abriil waxaan sidoo kale bogaadinayaa xildhibaanadii ugu horeeyey ee maanta qaatay shahaadooyinka aniga oo rajeenaya in howsha shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada ay ku soo idlaato kahor xilligii loo asteeyey ayuu yiri haddaba cabdicasiis xasan maxamed laftegareen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa mar kale weerar ku qaaday guddiga doorashooyinka iyo rooble isagoo kasoo horjeestay kuraastii laga soo doortay maamulkiisa ee is-horistaaga ay ku sameeyeen guddiga doorashooyinka war-saxaafadeed ay baaxisay madaxtooyada maamulka koonfur galbeed ayaa lagu sheegay inay aad uga xun yihiin hab dhaqanka guddiga doorashooyinka heer federaal io waxa ay ugu yeereen musuqa baahsan ee ka dhex socda guddiga iyo kala qaybsanaanta timid qoraalka oo si gaar ah loogu eedeeyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal muuse geele ayaa waxaa lagu sheegay inuu bartilmaameedsanayo xubno laga soo doortay maamulka koonfur galbeed soomaaliya dowladda koonfur galbeed waxa ay u aragtaa tallaabada ay qaaday dowladda dhexe gaar ahaan guddiga doorashooyinka gaar ahaan mudane muuse geele yuusuf inuu ku bartilmaameydsaday kuraas deegaano gaar ah laga soo doortay inay tahay mid sharci darro ah oo khilaafsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka sidoo kale maamulkaas wuxuu sheegay in guddiga reer federaal uu lumiyey kalsoonidii doorashada islamarkaana ay koonfur galbeed faylasha xildhibaanada ku wareejinayso xogeyayaasha labada aqal ee baarlamaanka maadaama guddiga uu lumiyey waajibaadkii loo ikmaday iyo madax bannaanidii laga sugayay hoggaanka siid oo kaashanaya xubnaha guddiga hirgelinta heer federaal ee ka howlgelayay koonfur galbeed ayaa waxay si toosa ugu wareejinayaan faylasha xildhibaanada xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyada federaalk soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka ugu dambeyn qoraalka ayaa waxaa lagu yihi koonfur galbeed waxay xoojinaysaa in la dedejiyo dhaarinta iyo gudagalka doorashooyinka waxayna ka digaysaa tallaabooyinka lagu dheeraysanayo muddoxileedka kaasoo ay ka shaqaynayaan qaar ka mid a xafiisyada loo egmaday in ay howshan si hufan uga soo gudbaan qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale daba socday waraysi uu b b c laanteeda afka soomaaliga siiyey wasiirka warfaafinta maamulka koonfur galbeed soomaaliya kaasi oo sheegay in dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweyne farmaajo uu si toos ah ugu lug leeyahay sababta lagu hor istaagay kuraas laga soo doortay koonfur galbeed soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawe xuseen ayaa isaguna qaaday tallaabo uuga hadlay guddiga fiid iyo sababtii ay ku hor istaageen kuraas ay ku jiraan kursiga fahad yaasiin xaaji daayir hirshabeelle ayaa sheegtay intaa beddelkeed liiska xildhibaanada si toosa ay ugu gudbinayso xogayayaasha labada aqal ee baarlabaanka federaalk soomaaliya hirshabeelle ayaa uga <laughs> digtay guddiga fiid in aan la siyaasadeen <laughs> habsamay usocodka doorashooyinka dalka lana <laughs> dhowro heshiisyada golaha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka waxay tani ka dhigan tahay in villa soomaaliya ay culays ku saarayso maamulada taageersan in raiisul wasaare maxamed xuseen roble wax kaalina uusan ku yalan dhaarinta isla markaana xaaladu ay noqoto mid iska allow sahal ah oo dad kale ay gadaalka wadaan doorashooyinka inta ka dhiman deb khasaare geystay oo xalay fiidkii ka kacay magaalada hargeysa suuq ku yaalla ayaa soo gaaray ilaaya saakay debkan ayaa geystay khasaare hantiyadeed oo aad u xooggan xogtu waxaay tilmaamaysaa in debka oo ka kacay suuqa waahayn oo dad garabrarataa inta badan ganacsi ay ku lahaayeen uu noqday mid saameen gaar ah ku yeeshay inta badan dadka reer hargeysa debka waxa uu baabiiyey xarumo ganacsi oo ku yaalla halkaasi wuxuuna ku dhowaad socday toban saacadood oo xiriirah asmo maxamed xasan oo ka mid a ganacsatada ku hanti beeshay debkaasi ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay gubatay xarunteeda debka uu ka bilowday sida ay shaacisay meeshan waxaa ku baabaaday hanti fara badan mehraduhu waxay ahaayeen kuwo badan aniga mehradeedii gabi ahaanba waa ay gubatay ayey tiri sidoo kale asma ayaa sheegtay inay ku weysay dabkaasi hanti lagu qiyaasay ilaa iyo saddex boqol oo kun oo dollarka maraykanka ah sidoo kale madaxweynaha somalilan ayaa arrintan ka hadlay maayirka magaalada hargeysa ayaa xalay isaguna ka hadlay isagoo ilmeynaya edowlad deegaanka soomaalida waxa ay usoo direen gawaare nooca debdamiska ah ee magaalada hargeysa kuwa uu soo gaaray hase ahaatee debkii oo mar la baktiijiyey ayaa mar kale dib ulaba qarxay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi wuxuu sheegay in lacag hal milyan oo dollar ah uu ku taageerayo dadka dhibaatadaas ay soo gaartay islamarkaana alla subxaana wa tacaala uu u weydiinayo ummadda reer somalilan in dhibaatadaas ku dhacday khayr ugu bedelo sidoo kale waxaa madaxweyne muuse biixi uu sheegay inuuga mahadcelinayo qof kasto soomaali ah oo gurmadkaas ka qayb qaatay baraha bulshada ayaa ummadda soomaaliyeed ay si weyn ugu daceynayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay dadka ku hanti beelay dabkaasi sidoo kale waxaa jira dad dhaawacyo ay soo gaareen oo tiradooda lagu qiyaasay siddeed iyo labaatan oo sagaal ka mida lagu sheegay inay dumar yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabadsugadda iyo sirdoonka qaranka ayaa la ogaaday in si rasmi ay uga mid noqdeen baarlamaanka kobiyo tobnaad ee soomaaliya waxaana xubnahaas ay yihiin kuwo magacyadooda si dhow loo xelay lix sarkaal ayay ka kooban yihiin oo ka tirsana hay-adda nisa waxaana ka mid a fahad yaasiin xaaji daahir oo qabiil ahaan kasoo jeeda reer ow xasan xilkii uu ku magacaawnaa ayaa rooble uu ka xayuubiyey laakiin hadda waa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha muduxleedkiisu dhammaaday yaasiin farey oo si ku-meel gaara ugu magacaaban taliska nisa kana soo jeeda beesha waciisle abgaal wuxuu baarlamaanka ka soo galay galmudug waxaa la qorsheeyey inuu xilka ku-meel gaarka ah ee taliska wareejin doono lix maalin ka hor afariyo tobanka abriil oo ah maalinta dhaarinta xildhibaanada cabduqaadir jilbo taliyaha hogaanka maaliyadda oo beesha raxweyn u dhashay waxa uu kasoo galay baarlabaanka koonfur galbeed islamarkaana waxaa xilka uu wareejinayaa isla waqtigaasi loo asteeyey taliyaha hogaanka saadka xildhibaan caraay oo beesha wadalaan kasoo jeeda waxa uu kasoo galay baarlabaanka koonfur galbeed somaaliya awees maxamed cumar oo kasoo jeeda beesha silcis waa taliya ku-xigeenka hogaanka dabagalka waxaana uu ka soo galay koonfur galbeed soomaaliya cabdulaahi aadan koloni oo loo yaqaano kolonejiis waxa uu ka soo galay dhinaca galmudug gaar ahaan caabud waaq waa nin mareyxaana oo ay isxigaan madaxweyne farmaajo dhinaca kale waxaa weli adag in farmaajo uu ku dhawaaqo taliyihii bedeli lahaa yaasiin farey isla markaana waxaa laga cabsi qabaa intaasi mar kale xiisad ay abuurto iyadoona ay yihiin dhammaanba xubnaha kusoo baxay baarlamaanka marka la eego kuwo inta badan ciidan ah ama ha ahaadaan militari ha ahaadaan booliis ama nabad sugid guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka haga meidiya ayaad ka daawanayseen muuqaalkan haddii aad hameysatay lasii wadaag asxaabtaada kale maadsanidin